warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya bang gacmeed lagu weeraray ciidamo ku sugan bar kontarool oo ku taala agagaarka madaxtooyada maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in bang gacmeedkaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 3 qof oo 2 ka mid ay ahaayeen ciidamada maamulka koonfur galbeed oo ku sugnaa halka la weeraray. Dhaawacyada askarta iyo qofka shacabka ayaa waxaa loola cararay isbitaalka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ciidamada amaanka ee magaalada Baydhabo ayaa sameeyay baaritaano ay ku baadigoobayaan kooxii ka dambeeyay weerarka bambaano oo lagu weeraray ciidamada maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya oo fariisan ku lahaa agagaarka madaxtooyada maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa habeenadii u dambeeyay ku soo badanayay weerarada lagu qaadayo fariisimada ciidamada amaanka ay ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay.